أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسر دوار ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا ور سبحانمي قميسة قدب حساسية ينصى سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية فرماجة مصر رابلا يا قاضي مسؤولية مدة كرور شقع عصوب اي امين كسعوتا تان ايو ماركي اي دالك سير رسمي اوغو بلان وطي دورة شدا اسكدب ديراتي ايا وحا مر بسي كر ديي مدة اي مدح وينها اي دولة دهد جرتا اي دالك كو حكوم ايان شرعي لان دورة شدا اقل كسر اي صوماليا او بلان وطي سقال الى واتان كي جولاي ايا وحي سعوتي بقل اي سيديد مالمود او اح انك بدن سدح بل اي بر waxaan lagu dooranayay muddadaasi 14 sano tar oo kaliya sidoo kale waxa dhawaan si hordhac ah magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada golaha shacabka oo iyadu ka baaxad iyo shaqo badan midda aqalka sare taasi oo sii kordhinaysa muddo kororsiga dadban ee ka socota filla Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyay in dalka uu ku socdo muddo kororsigii laga badbaadiyay kaasi oo dagaal xoogan ka riday magaalada Muqdisho asiga oo ka digaya ayaa waxa uu yiri filo Soomaaliya waxa ka socoto muddo kororsi dadban hadaba yaa qaadanaya mas'uuliyadda muddo kororsiga sida dadban u hirgelay sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda waxa mas'uuliyadda u weyn ee muddo kororsiga dadban ee ka socota filo Soomaaliya dusha u ridanaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble farmaajo ayaa iska wareejiyay gacan ku haynta arrimaha doorashooyinka iyo amniga taasi oo ku wareejiyay ra'iisul wasaare roble oo ah mas'uulka ugu sareeya ee hagaya doorashooyinka aminka ka socda gudaha dalka Soomaaliya roble waxa uu ka soo bixi waayay mas'uuliyadii loo dhiibtay wuxuuna qayb ka noqday xarigjiidka siyaasadeed ee dalka isaga oo ku mashquulay khilaafyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn iyo xilal magacaabis joogto ahi ra'iisul wasaaraha ku mashquulsan magacaabista wasiiro ilaa agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharciga siinaynin inuu isbeddel weyn ku sameeyo xilalka dowladda laakiin dowladda farmaajo ee sanadka sii joogta xilka ayaa sharci darradaasi caadi ka dhigatay iyadoo uu roble ka faa'iidaysanayo arrimahaasi warbaahinta ayaa ogaatay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo doonaya inuu xilka sii haysto maadaama madaxweynaha cusub ay ka dhigan tahay inuu meesha ka baxayo horey waxaa roble loogu soo xigtay warar sheegaya in farmaajo uu doonayo in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa abriil 2022 laakiin waxaa hadda muuqata in roble uu sidoo kale fursad u arko in doorashadu sii daahdo si ay ugu suura gasho inuu dano gaar ahi ku gaaro taasi oo si cad uga hortimid beesha caalamka si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka dhegta dhiigga u dartay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble dhinaca kale waa maxay sababta fahad yaasiin uu qasnadiinnisa gurigiisa u keensaday xog xasaasiya ayaa laga helay filo soomaaliya muddo laga joogo dhowr usbuuc waxaa xarunta hay-adda nisa laga soo qaaday qasnadii weyneed ee kaydka lacagaha iyo dukumentiyada waxaana la geeyey guri ku dhow madaxtooyada oo uu degan yahay fahad yaasiin xaaji daahir qasnadani oo ah nooca casriga ah ee lagu dhejiyo derbiyada dabkana uusan gubi karin ayaa waxaa horey loogu sii iibiyey hay-adda nisa haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan waa maxay sababta qasnada loogu soo raray guriga fahad yaasiin yaa gacanta ku haya dukumentiyadii horey ugu jiray qasnadaasi waxaa muuqata in fahad yaasiin uu si dadban u maamulaya hay-adda nisa isaga oo waxa uu doonayo ka samaysta fahad yaasiin ayaa la sheegayaa in uu ku goodinayo in qasnadaasi uu adeegsan doono qaybinta lacagaha uu doonayo in uu ku iibsado xildhibaanada soo socda si kastaba ha ahaatee qasnadii nisa guriga fahad yaasiin ayaa lagu maamulayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweyne dani iyo axmed madoobe oo ku taageeray hal arrin madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo islamarkaasina si xooggan u dhabar jebiyey midowga musharaxiinta mucaaradka danahooda gaarka ay fiirsanaya iminka hadalhaynta ayaa ah in mar kale muqdisho suuragal tahay inay dib ugu soo laabtaan ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee 7 bil koor magaalada muqdisho meelo ka mid ahi dhufaysi ka qotay sida hadda wax u socdaan waa muddo kororsi oo xitaa raalli ka yahay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble sida lagu dhaleeceeyey islamarkaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo uu dejiyey taatikadaasi markii isbuucyo ka hor ay ka heshiiyeen labada mas'uul khilaafkoodii dadka siyaasadda dalka rogroga waxay ku tilmaameen sida ay wax u socdaan in muddo kororsigii laga digayey uu bannaanka u soo baxay hadda dib u dhaca doorashada golaha shacabka iyo gaabista guddiyada qaban lahaa doorashada ayaa ah waxa shakiga ugu badan keenay golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu diidan nidaamka socda waxayna hadda ka wadaan muqdisho sidii loo abuuri lahaa gole dalka ka badbaadiya dib u dhac kale doorashada golaha shacabka ayaa la sheegay in hubanti la'aantii ku jirto qabashadeeda xilli roble uu amray ka hor inta sanadkani dhammaan
labakuni koi labatan ka bar laban ka laso damaystiro in ay soo noqdaan ciidankii habeeleedka isku abaabulay ee badbaado qaran oo xamar dib ugu soo laabta ma sahlanaan doonto sida laga fahamsan yahay awoodda cusub ee ciidanka imanka haysta magaalada Muqdisho tababar ayaa ciidamo boqolaal ah loo soo xiray bilooyinkii xigay tan iyo kacdoonkii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho ee muddo kororsiga looga soo horjeeday garab xoogan ayuu farmaajo imanka ka haysta Saciidan iyo Axmed Madoobe oo iyaguna buuq kale abuuray oo ah in hal magaalo doorashada golaha shacabka lagu soo koobo taas oo ka dhigan muddo kororsiga la diidana oo la siyaasadeeyay lama oga waxa xigi doono arrimahani soo kordhay siyaasadda Soomaaliya balse waxaa muuqata in dad badan ay isweydiinayaan awood ma u leeyihiin musharaxiinta mucaaradka in golo dalka doorasho gaarsiiya ay dhisaan si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya shirka Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxa ay sheegayaan in ay iminka doonayaan amaba ay xujo ka dhigayaan in min hal magaalo lagu qabto doorashooyinka maadaama yiraahdeen garbahaaray amni ma ahan baladweynena amni ma ahan beesha ka soo horjeeda imaashaha guud laaba ee baladweyne ayaa gebi ahaanba shaacisay in baladweyne nabad ay tahay laguna qaban karo doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya halka garbahaaray ay weli isku haystaan Axmed Madoobe maamulkiisa iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee dhabarka miyay u sii jeedin doonaan musharaxiinta mucaaradka Dani iyo Axmed Madoobe dhinaca kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay ciidamo badan oo ka tirsan booliiska howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya kuwaasi oo ka socda waddanka Ghana sida ay ogaatay warbaahinta ciidamada oo tiradooda gaaraya ilaa 113 askari ayaa waxay dalka joogi doonaan sida uu qorshuhu yahay muddo sanad ahay waxayna ka qayb qaadan doonaan dhismaha tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidoo kale waxay ciidamadani qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka xilli dhowaan si hordhac ah u bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya ciidamada ka socda booliiska Amisom ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay taliyaha booliiska Amisom kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska Master Agostina iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliiska Amisom ciidamadani ayaa waxa ay si toos ugu biirayaan 47 askari oo horay u joogay Soomaaliya kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanaya doorashooyinka dalka dhinaca kale taliyaha booliiska Amisom oo munaasabadda soo dhaweynta ciidamadani ka hadlay ayaa sheegay inay yimaadeen xilli xasaasi ah isla markaasina ay tahay inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka qaranka waxaan gacanta ku haynaa shaqo aan ku ilaalinayno amniga doorashooyinka socda doorashooyinkani ma aha shaqo maalinla ah laakiin waxay socon doonaan ilaa Janaayo marka hadalkayga digniinta ahi waa inaad aad uga taxadartaan oo aad u heelan tahay waajibaadkaaga ayuu yidhi si kastaba waxaa Soomaaliya ku sugan ciidamo booliis ah oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia waxaana xilligani qayb ka noqonaya dalka Ghana oo ugu deeqay ciidamo badan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.